maxadka alxarameyn ee magaalada ceyrigaabo ayaa munaasibad ballaaran u sameeyey 52 arday oo ka qalin jabiyey maadooyinka caafimaadka, kombyuutarka, saxaafadda iyo maadooyin kale oo maxadkaasi bixiyo. munaasibaddii ardaydu ku qalin jabinaysa oo ahayd misir siraal loo soo agaasimayna waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ceyrigaabo, xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta maxadka alxarameyn. ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka alxarameyn ee magaalada ceyrigaabo cali sheikh axmed yuusuf iyo mid ka mid a macalimiinta maxadkaasi. Al-Haramayn International College taasoo ardaydaasi ay mutaysteen in maanta la siiyo shahaado ay dhiganayeen muddada sanadka ah. ardaydaasoo isugu jirta lix qaybood oo kala ah ardayda caafimaadka oo ah dufcaddii labaad oo qaadanaya shahaado diploma, ardayda kombyuutarka oo ah dufcaddii tobnaad oo qaadanaya shahaado diploma, iyo short course kaleeto oo loo yaqaano journalismka, communication skillska, iyo quickbook vaccination. ardaydaas oo tiradoodu ay dhan tahay 52 arday ayaanu maanta ugu talagalnay mudane iyo murhooyin inaanu hortiina ku tusno waxqabadka iyo alxarameyn uu soo saaray ardayda tayada leh. waxaanu hambalyeynayaa ardayda maanta qali jabinaysa, waxaana ku boorinayaa weli inaanay waxbarashadiinnii fari ka qodnayn oo aad heerkii koowaad ama basic uu niminka dhammaystateen oo jaamacaddii idin sugayso digrii hadday tahay, hadday master tahay, ilaa PhD aad ka gaadhaysaan. qaar ka mid a ardayda ka qalin jabisay maxadka alxarameyn ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay wixii ay ka barteen maxadkaasi. dhacdooyinka waxaa ugu horeeya dayriya ama shubanka. shubanka hooyooyinkoon waxaynu u yaqaanaan waxaanu shubanku isagu ahayn, laakiinse shubanku waxa weeye markuu ilmaha yar ama qofka weyniba 3 goor ama wixii ka badan uu maalintii dhigo saxaro jilicsan. aqoonta kombyuutarku waxay noqotay qayb muhiim oo ka mid a nolosha. waxaa la odhan karaa kombyuutarku maanta waxaa loo adeegsan karaa wax kasta oo ka mid a nolosha casriga. gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada ceyrigaabo ismaaciil xaaji nuur, barasaab ku-xigeenka gobolka sanaag naaleeye axmed sheikh, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag cali axmed cabdiraxmaan, iyo xubno kale oo munaasibaddaasi ka soo qayb galay. runtii waxaan hambalyo u dirayaa ardayda lixda dafcadood ka kooban ee ka qalin jabinaysa maxadkan alxarameyn international college. waxaan leeyahay hambalyo, waxaan dii sheegayaa dhallinyaradan ardada ah ee qalin jabisay aan xasuusinayaa rahbaa waxay tahay waxbarashada qofka bini'aadmiga ah waxay koos karaysaa in si yar oo fudud uu dadka u maamili karo. malaayiin dad ah ayaa qofka aqoonta lehi milid jidsaa wada marin kara. waxbarashadu waa qofka waxay ka kaxaysaa madoba ka kaxaysaa dee nuur laweeg. waxaan idiin sheegayaa ka arday ahaan madaxdii beritoati inaad ka dhowrsanootaan waxyaabaha dhaqanka islaamnimada iyo nabadgelyadaba ku xun. ardayda qalin jabinaysa ee gobolka sanaag ee ulustuudkan wax ka baratay waxaan leeyahay waan idin hambalyeynaya. waxaan runtii ku faraxsannahay dhallinyarada ee mutacalimiinta reer sanaag ee hadii jeer labada ka wada horumarka iyo waxbaranka aad baan ugu faraxsannahay. waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, annaguna waa idinku barbartaaganay. waxaan aad u hambalyeynayaa dhallinyarada qaybaha badan ee maamuluhu sheegay ee qalin jabisay. waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii naftooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. hambalyo, ardaydan qalin jabisay waxaa xafladiina loo weyneeyey ee madaxdii gobolka iyo heer degmo iyo cid waliba ay idiin timid waa in laydin dhiirigeliyo. marka waxaan idin leenahay marka koowaad hambalyo, iyo inaad waxbarashadii sii wadaan insha allah bidnillaahi kariim ku dadaala. waxaanan leeyahay waalidiintii iyo macalimiintii maanta heerkan idin soo gaadhsiisay iyaga laftigooda waxaan leeyahay hambalyo. gunaanadkii munaasibaddan qalin jabinta ahna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii maxadkaasi ka dhammaysay maadooyinka kala duwan, sidoo kalena waxay ardaydu maamulka iyo macalimiinta maxadka alxarameyn ee magaalada ceyrigaabo guddoonsiiyeen hadyada kala duwan. cabdiraxmaan axmed.